daawadayaal wadanka Sweden ayaa Soomaali badani ku geeriyootay waxana werwer soo food saaray dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan wadankan cudurka coronavirus oo si xawli ah ugu fidaya geerida badan ee Soomaalida ayaa waxa loo aaneynayaa in aanay Soomaalidu waxba ka bedelin sistemkii hore ee ay u noolaayeen oo ay maqaaxiyaha iyo isugu yimaadeen meelaha kale ee ay ku kulmi jireen hadaba waxaa si toosa khadka ugu jirta Hodan Cumar Atoosh magaalada Stockholm ee waddanka Sweden ugu horeyn Hodan ku soo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV bal waxaad nooga warantaa xaaladda magaalada Stockholm iyo guud ahaan waddanka Sweden ee Soomaalida waa sidee aad baad u mahadsantahay Yuusuf haddii aan xaaladda Sweden kaaga sheekeeyo ee caasimadda waddanka Sweden Stockholm aad bay xaaladdu u kharibin tahay dhimashada way sii kordhaysaa saas sheegtay Soomaali baa u badan Soomaali baa dadkii badnaa ilaahay u naxariistay ku dhintay kamid ahaa wiigii ugu horeeyay oo 15 qof ku dhinteen wiigii hore ahaa 6 qof baa Soomaali ka ahaa inkastoo hay'adda caafimaadku ayna weli cadaynin yacni dadka inta Soomaali ee dhimanaysa ay wada dhimatay xanuunkan isoo maalinta dhexdeedu la isla dhexmarayo laakiin waxay u badan tahay 15 qof meelaha 7 qof inay xanuunkan u dhinteen sababta ay noogu badan tahay ama dad badan oo Soomaali u dhinteen waxa weeye marka hore dad waaweyn bay hayeen qaarkood xanuuno kale qabeen sida xiiqda muxuuta macaanka kelyo xanuun iyo da'di oo iyada qof walbaati ilaahay oo muxuuta magac looga soo dhigayo waa tahay Hodan warar badan baa suuqa maraya oo laysla dhaafayaa inay Soomaalidu ka badan tahay intii ay dawladdu xaqiijisay oo ahayd 6 qof markaas haddii aan ku weydiiyo waa imisa tirada inta la xaqiijin karay la ogyahay ee dhimatay Soomaalida waddanka dhan maanta hay'adda caafimaadku waxay xaqiijisay 2806 qof in Sweden xanuunkan uu wada qabo viruskan 2806 qof boqolkiiba 3.4 waa Stockholm dhexdeeda caasimadda dhexdeeda ayuu xanuunkan ku badan yahay 24 waa dadka Stockholm ku dhintay Sweden oo dhan caasimadda keliya ayaa 42 maraysa dadka xanuunkan badanaa qabaana caasimadda degan yihiin meelaha Soomaalidu ku badan yihiin ajnabigu ku badan yihiin sida Rinkeby iyo Tanzania meelaha anagu u badannahay marka waddanka dhan maanta hay'adda caafimaadku iyo cidna kale reebin degmo u kala saartay Stockholm oo keliya 42 qof baa qaba u dhintay 403 way caasimadda waddanka dhan ayaa xanuunkan ku badan yahay maanta marka waxaa laga shirayay bendow dhan in waddanka Stockholm caasimadda Stockholm maadaama xanuunkan ku badan yahay dadkiina la keli laayay guryihiina fariista in bendow lasoo saari dooni ka hadlayeen waa tahay maadaama ay Soomaalidu tahay qoomiyadda ugu dhimashada badan marka laga reebo Swedishka waddanka Sweden Soomaalidu maxay cashar ah oo ku qaateen arintaas waxma ka bedeleen sida ay u noolaayeen mise weli xaalku waa sidii uun waxaa la leeyahay information kii may raacin iyo wacyigelinti oo way dhayalsadeen waanu dhayalsanay imika dhowr 10 qof markay naga dhinteen oo la gelinayo la iswada garanayo unbu waagu noo beriyo wixii khatartii la fahmay ba xanuunkan inuu khatar yahay imika weli wixii fudan yihiin makhaayadihii weli way camilan yihiin dadku way isdhexyaacayaan weli xafladaan qaadkood baa jira marka dadkeenu joornaaladiina waa kuwa saa noocaaya cusuriyiintii dad waxaanay ah baraaduga marka ushu nagu dhacdo oo balaayadu nagu dhacdo markaasaan toosna laakiin inta ummadda kale caafimaad laga hadlayo war waxaan ka hortag sameeya oo sidan sameeya hay'adu ay hadlayaan dhig uma dhigayno ilaahayna sabab ka dhigana maaha qof walba tiisi maanta ka shuu dhimanaya laakiin haddana ka hortag baan samayn karnaa marka dadkan badankoogu Soomaali waxay ugu badan yihiin uma malaynaya inay dadka kale naga cilmi saleeyaan laakiin waxaanay dad madax adag keeni adag dhiga adag baana isla qab weyn baanu nahay daawadayaal taasina waxay ahayd Hodan Cumar Atoosh oo khadka si toosa ugu jirtay magaalada Stockholm halkanina waa telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV studiyihiisa waddanka Sweden.